alaabtan oo dhan wadaa maanta, oo aad u wanaagsan. Marka janaag subscribe hal ii saaro walaalahay qaaliga, tan sabkan hal ii saaro. Marka sidee dhiirigelina ii noqonaysaa insha allah. Kunkun xeer aa iiga dhow. Marka soomaali maxamedaad tihiin, waxaa idinka codsanayaa in subscribe kale ii saaro, kunka la iisoo gaarsiiyo walaalahay. Waa mahadsantihiin, thank you. Waxaa noo wadaa alaab agoolka u fiican, badar ah, waa organic badar, cusbana kuma jirto. Waa ujeedaan marka, maasha allah. Kan waa hal xaba ah, waa hal xabo. Kana afakaado hal xaba ah iyo saliidahan. Saliidahan waxa waaye castor oil. Ana way ii shaqaysaa maasha allah tabaaraka allah. Iyo kan iyo kan, saddexdan isku daraa. Iyo qumbaha oil, shan qumba oil kuna waa idin tusi doonaa. Marka kan wuxuu ii anfacday, iyo alaabtan markaan isku daray, iyo afakaadada madaxa agoolka lahay dhan nadiif oo ilmaha ka noqday tintooda. Marka wadankan waxay u yaqaanin wadabanaa dry scale ay dhahaan, dry skin, madaxa skinkiisa oo dry noqda. Tintan way ka go'aysaa, markaas aad u daadin jirtay. Marka tinti way nagarjay, way istaagtay go'idii, wayna aadin u qortay ciyaalka tintoodii, wayna dheeraatay, bajaqna way noqotay. Intaa markaan isku sameeyay, insha allah intaana saa iskugu sameynaa idin tusaaya, idinkana saa ugu faa'iidaysatiin. Inta waxaa igu jira heavy cream ayaa igu jira, waa kana heavy creamka, heavy whipping cream aldaa. Marka iyo coconutkan isagana hal qaada ama labo qaada amala ka isticmaalaya. Marka waa kan saa afakaadadii marka waata saanta igu jirta, afakaadada inta igu jirta. Marka saliidahan kusoo dardaraa, marka hal gacan isticmaalaya, marka geedka hooltiga ma iga qabanayo, marka ipadka insha allah hal qaadu kana ku daraya. Markaan shiidisaanay noqotay, marka waxaa ina kusoo daraan rabaa saliidan, waa extra oil waa ujeedaan. Haatasan kusoo daraaya insha allah kaadhadii, waatana saa noqotay. Marka badarkan saanaan yeelaa, marka waan iskusoo wada qasaayaa, kadib wada arkayna suu isku noqdo maasha allah. Waatana saan isku soo noqotay. Tintaada hadday daraay tahay, madaxaada hadduu daraay yahay, alaabtan haddaa marsad, bismillah raxmaan raxiim, waad ka sheekeyn doontaa ciyaalkan ugu faa'iideysa, adigana marso. Waa kasta walaalahay maasha allah. Ani saana sameeya wiigii hal mar ayaa u mariyaa, wiig kasta hal mar u mariyaa ciyaalka maasha allah. Tintoodana way kortay, daraygiis oo madaxa ahayna wuu ka dhamaaday, oo iskeelka ahaa tintii daraayga ahayd way ka dhamaatay. Marka alaabtaas aan farsadno kabacdi, markaan u dhaqo madaxa, alaabtaana u mariya. Kan waa argan oil moroccan, kanna waa coconut, kanna waa coconut milk oil waaye. Intaasaan isku daraa iyo kan iyo alaabtaan. Taas isku daraa min laba laba qaado waa kulugad. Marka intaan ku qastaa nisacaan, marka geeda daraad waan soo waayey badalkeeda. Marka mida hadda aan isticmaalaan soo gatay, geeda aad u fiican tahay. Marka darada waan soo waayey dukaanka, waan ka soo waayey insha allah. Marka bal bun haddii la waayo bedelkiisa allah. Marka kanaan bedelkeedaan soo gatay, wax yar waa same laakiin wax yar kala duwan yahay. Mise tana aad u jeclahay, laakiin ani kanaan marka hadda isku alaabtaan isku qasaayaa. Marka insha allah hadda wolka la idin tusay, marka waa uu cad yahay. Marka kareemka markaa isku qasaan uu noqday, tintu iyo qoyana marinaya xeerka bacdin waa dabaayaa. Marka insha allah weli alaabtan ma isticmaali ma marini. Marka intaan haddaa marsatid, shalada isticmaalaysan waa inay tan ahaataa tan
بدنا وحا استعمالاً قبلها سالونك شوغا استعمالاً طلبتاً ان شاء الله ضوء نسان هاتا تنتا مكا قوينو يصب ما شاء الله واي انتا انا استعمالاً تنتو عيال كامو استعمالاً ما شاء الله افر سندي ايا امريا طلبتاً مكا افر مالنا سميسان نسان جمعو هو كلا اما بدنا ودمدر قلبتك جمعين ما سكول كيجرا سبدودو كل دوكسيا اللي هاي سكولة اللي هي تدرس القرآن سندي دو كلا أنا أكتر كتاب أفطر منك أو سمستا أعطس أعطس هذا ما حماتنا عمر روا ما أنتوا جمعة حن لما تين جمعة مبارك هم جمعة كريم إن دان الصعد إن شاء الله ولا ليك قالقة تنتهى دار بتد إن أنا فقكون وقتو على بطن مرسو أقول كان وقعبا إن دان مرسو دعاني كان هو مهم مدام اكسترا فينكر ولي ليفو مكا يدانو ادو في عن تاي ما شاء الله تبارك الله وكساسو الصعود اي كوكونيتكا مك انت انا حتى مركا ما انت استعمال العيال كما دحو مين ساتين تود ادو دير تاي تبدي قاركود وجوتا مركا انا ان سمروا ان شاء الله ساسو الصعود مركا ان شاء الله مركا ددا ما شاء الله دي هي نجرو طبعا ما شاء الله دهاين مركب عيال كمرة ولا إذا حنوصة ده مرحب كاد كره قبر إذا حنوصة تي تنتي زا سول لي رد مركب مرة واحدة مركب مركلة يعني شيء كسر العظم إن شاء الله على تساس ولا صعد ولا عليه